Alhamdulillah weysada iyo janaabadu waa laba xadath oo la kala yiraahdo xadath asghar iyo akbar mid ka yar iyo mid ka weyn bimacnaa weysadana xubnaha qayb ka mid a la dhaqaa qabayskana xubnaha jirko dhan baa la dhaqaabadi waa mid jirko dhan aad dhaqayso iyo midaad jirkii qayb ka mida dhaqayso laba qaab labadaba saddex saddexdaba waad u weyse qaadan kartaa in intaadan weyse qaada qabaysanin aada weyse qaadato ama jirkao dhan weyse qaado ama lugaha hambee labada dariiqaba nabiga way ka sugan tahay sala allahu calayh waalihi wasalam kadibna aad qabaysato sidaa aad ku weyse qabto qabayska aad weyse qabaysee la eegayana waa un qaybaha ugu dambeeya qaabka labaadi waa inaadan weysaysanba laakiin janaabadii inaad ka qabaysato janaabo iyo qabays waajib inaad qabaysanaysa aad niyooto weysaduna way raacaysaa oo waxaa tadaakhul ulcibaadaad la yidhaahda weeyo way soos gelayaan mar haddaad kii weynaa samaysay xubnaha dhaqi lahayd iyo ka badan ba dhaqday inaad ku noqoto waxba looma baahna nabigana lagama warin sala allahu calayh wasalam intuu janaabo ka qabaysto haddana dib inuu ka weysaystay ma jirto haddii uu shaki kugu yimaado amaad weysadii wax jabiyey samaysa ee kugu yimaado ama inaad istaabatay iyo ay wax dhacdo marka qabayska dhammaysata dib inaad ka weysaysato labada horaana ka fiican inaad iska weysaysato kadibna qabaysato waa dariiqada ugu fiican haddii aad qabays waajiboo diyootay iska qabaysatana ama janaabo ha noqoto ama xayd ha noqoto ama dhiig umul laga qabaystay ha noqotee iyadana ta kalena weysaduna way raacaysaa oo xubnihiiyo ka badanba waa dhaqday kolba intaan oga garanaya anigu ama arkay hadyiga nabigeena sala allahu calayh waali wasalam isagoo intuu qabaystay qabays waajiba haddana dib weyse cusub ka weysaystay ma arag wabilahi.